السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام دمان أصحاب تقالية سيتهين في عنتهين من نبت قبتين سود دواذا ويلكم ويلكم وما موانا إيا مركلة هي برنامج كي بلشذا السلام دمان تين قير بدن الله إذ سيو أصحاب تنو عصب سود دواذا أصحاب تين هر السلام أذن كني سود دواذا ويلكم ما إذ الله يهي خير بدن الله إذا سيو ما شاء الله ما شاء الله ولا لا بدن عماد أيامهن يا ولا لا مركا تجي مي إمادن فصح مركا قلم مي إمادن وإن شاء الله سود دو هذا خير الله إذا سيو وبرنامج كي بالشدة ما أنت نحو تعبنا أيام مسكح ذا يا وحبر رادين هنا محر رادين هنا طلو صاحب وسود دو هذا خير بدن الله إذا سيو وحان الرادين إن مجرانا الدون كان كل شاح وقرين تي هلو عبو يا قرين تي قع الله قصي الله فريس غير الله يسيو أصحاب تقالي كان نقو عصب كسود وهذا الشانل كان شانل كان واحد شانل ضبيب واحد شانل وانو انتي دنين يسو دنها سقاس كأيا فريستو غير الله يسيو قفل بدن تي سوى الدهب لمسو كو بكرو وحانو باحنا هاي غير الله كيالا لنا هاي قفل بباهديسه الله بوكسيو جرين تي ان كوكين هاي صافا فريستا غير الله اذا سيو ويلكم مع اذا الله هاي ويسو جارتي دانتين ويسو جارتي قاركين ويسو رادسين ويسو رادنا وكما سنتين سيسو رادسين غير الله اذا سيو يا ما شاء الله الرماها لقى عريسين هيني ده هل هبين ملوغو حالين كرو الرماها اللوباعية هل هبين ملوغو حالين كرو لكن دنا بدنا لير ما موانا كسو هذا اللي ما كتاجني قال الله هذا سيو هذا هرت الديار وتهن إن وحي الحليو وقت هدي لجلنا يو سقاس هدي لوغو فيرسنا يو آدي آدي آد عيان أدنيا يا أما أدنينا وحلا عنا يو وحلا عبو الله نو داوي وح بدنا وحاجرو أن كدا لنا هاي فدب أن كتاجنا قدان جينا ما نقانو sola seesan ka kaaysana waa ku dhibanahay hal allah keeno ina iska difaacna waa muhiim qof walba waxbu ku dhibay adduunyada horto qeyr allah idii si saaxabteeda qaasa saaxabteeda qaaliga wax badan isla fahansanahay ku inuu waqti socdo waa ogsoonahay labo adduunyada sidii wax loo rabo loo mehelo waa ogsoonahay qofkii kaaga xirantahay sahal uga mehelaysid marka ilaahay ha nasiiyo leenahay wax kale oo sheegno ma naqaano qof walba baahidiisa allaha bogsiiyo ninka ragga waxba u baahan yahay qofka dumarka waxba u baahan tahay kulli waa la wada baahan yahay kulli waa la baahan yahay kulli yoon waa la baahan yahay wixina wax la fahmi kara maaha wax si sahal lagu heli kara maaha ilaahay sahla ka yala amuraha walaalaha daneeyo inay nagu xirnaadaan soo dhawaada welcome dhammaantiin waa idin salaamaa soo dhawaada insha allahu khayr marba dhinacaan ka fiirinaa walaalaheenna hore waa ogsoon tihiin wax badanaan kasoo sheekaysanay waqti badanaan saaxiib aheen marka dan adduunya lama soo koobi karee maxaan ku daalnay horta waa daalnan laakiin maxaan ku daalnay haddii kalena waxaan ku daalnay maxay u muuqalaayeen soo su-aalo qalqalloo caajiro قفل بو جعليا انو وحكا قبطو وفعنا لهات انا مرول بشاكي سنو قروبيا دا اسكو عرقنا مرمر سؤالها عن شيقين لمسو كو بكرو قاركو دوانا قردو ماان هذا اللذي كومان كيا بضن كرال لها هذا جانا الكلاك وحونو سورت قلنا يا انا ان وحبادن اسكي جرنو وان اسكي جدقنو او اذوقنا عاد وقتيك كو فريق اهم وقتيك كو قاسك اهد فريتا هاي inta fadhiisatid aad dhageysatid wixii kaa quseeyay aa kala baxdid marka ka raalli ahaada gurubyada way buuxsamaan dad badanaa mar walba banaanka taagan uu ka buuxsamo ama xanaaq isku bedesho xaalkiisa fadlan raalli ahaada caadi waaye waa nin walbo nasiibkaa laakiin waxaa muhiim ah hadduu xataa kaa buuxsamo waxaa muhiima inaa adigu mar walba diyaar u tahay taada taada diyaar haddaa u tahay micno malaha haddii wax walba la sheego waa iska difaaci kartaa allaha kuu kasina iska difaacdid ciladaha ya cilada ku haysato waa iska difaaci kartaa marka insha allahu kheyr cilado badan oo la qoray oo diyaarsanaa jiro
ونحلكودن إن شاء الله ديارنا، لكن وقتي قال سودي لهايا نغير أذك مركا هانو إذا سلامة مرول بإذا سود وينا قير الله إذا نود القاتة هانا إذا دهننا الله يعلم إن كسو درين إلا دادا برغرامة دا ديارسن، لكن مدامي دور كوني هين لباتن كون إسي دافن معقول إن إلا دها لتبنى أي كجران مركا هدان كوسو قد بنود أدوغن كبك سوتي كرال هو الله هو قصو إن أتكبك سوتو أما أتكبكتو أرنك لسو قد بيه أما أرنك قصي واي هدو وحان كهلا وحلقيا با ولا لها قارني سو مرين أنا قد نوحا هدو كهلا وحلقيا با إنا سو مرين ون ما أنت الله باني سو رالي هذا حسي يشي دادا لغيا با إني أباهين مركز هدن عن كفر قرينينو أما عن سو قد بينينو كومن والبئ ومهيم كرالي هاو هادي إسلام مركز نجواب تاد آذن هيلين لكن أديار جرو إن هاد أديك وحكة قبطة تاد هديتا وحلا عنا هديتا وحلا عبو هديتا أكشن لغو دقمو أما حب دقن لغو دقمو هديتا دلقاتكي أديك ديار جدو أديك ديار جرو وح أكل كل مدون تددال كاغانا وح كفرح دو الله كردقو هرت مهيمة دواب انتاسبا الله كو كسو إن هاددداشو wixii dhibo ku haysto aad ka dhaxbaxdo marka ka dhaxbaxdidna isbeddelkaaga kale ee cusub aad ku faraxdo simple marka ilaaha laga helaa madloon ha noqonin wax walba tabanaysid fadlan oo sabar aniga hadda haddaad wax soo weydiisoon kaaga soo jawaabi waayo aniga ha iiga ka dhigin culays dhakada iga saaran adigana ha iska ka dhigin culays dhakada ka saaran oo arag arrin adduunka dadka badidooda haysto ama dadku ay kula qabaan halkana adiga raadi adduunka isma soo xirxirin derbi ka hor yimid maaha xal raadi okay ha ku sii socona sida hadda tahay hana u arkin waa kuu kaliga no one else care qof kale oo daneynaya ma jiro ha isku maluuminin waayo qof walba laguma sheegaayey waxba haysto qof walba si rafaad u haystaa hadda ani ku sheegay keyga waxa laga yaabaa inay ii garaabtido oo maskiin maamuwaano dhibkaasaa ku haysamiya alla ma ogeen maama sori oo kaaga dhan iska iloodo tira ii keyga waxba ma aho maamuwaano ilaaha ku fuday aniga waxaan qaba mal waxaan sheegtay dambi waa awal laakiin aadiidaneedina wax fahantid marka ogow dadka oo dhan ayagoo dusha nabad uga eg ayaa dana hoosta qof walba tiisa u xalinaa marka qof walba waxba ku adag ilaahay aan barino ilaahay inuu noo fududeeyo qofa aqoon kororsiga ku adagya qofa dhaqaalaha ku adagya qofa xoolo tabcashada ku adag tahay qofa owlaad haysan qofaan guur haysan qofaan caafimaad haysan qofaan simbali bulshada la dhaqmi aqoonin qofa uqdad nafsi uu haystaa dadka dhibaatada haysato lama soo koobi karo xanuuno badana waxaa jira aan dawo lahayn ilaa ilaahay uu kaa dulqaado adiguna aa naftaada dabiibato dawo maba lebo adduunka dhan waa la wada ogyahay dawo maleh waa lagu madadaali karaa waa lagu sasabi karaa laakiin daawo ma laha laakiin waa baxar adiga la iska bixin kartid habdhaqankoo kale hadda ma jirtaa dawo habdhaqanka lagu bedelo no unless you stop lasee balwadaa leedahay waa lagugu madadaali karaa waxaana u fiican nagatiinka waxaana u fiican hebelowga arrimaha programadan caadiga u fiican ka jooga laakiin inta badan adoo dhaho inafis nafa uga dhex bixi kartaa lasay rudeneska ama xanaaq iyo carada iyo dadka hadalka qallafsan iyo dawo maa jirto hadalka qallafsan loo qaato no laakiin waa cilad lagugu noco sooma waa cilad lagugu sabri waayo lagugu noco lagaaga tago laysku sheego inaad tahay yaa teri waayo waayena qof qof khatara tahay ma fahante maba lagugu darsanaa xataa koraa laga lehay waayahe ku soco wadada qulqul marka taasna dawo ma laha dawadeeda un waa inaan isfahansiino waxaa naga soo gelayayo iyo waxaa naga soo gelaynin waxaa naga soo geli karo iyo waxaa naga soo gelaynin soo adiga naftaada u garow arag albaabada soo xirxiray danaha qalliban sidaa u adiga dhan qaraab u noqotay nobody wants you anymore qof ku rabo ma laha adiga dhan jiq ay kugu tahay marka xal waa loo heli karaa laakiin dawo ma aha waa iska dabiibi kartaa waayo maanta haddaad tahay dadka ruudhka ah ama violentka ah ee dadka dilo ee bugabugeeyo haddaad tahay lama dhahay kaniinkaana oroon ummaddana mar dambe ma dilaysid ammaana lagaa helaa meel walba ma jiraa
فرمشاها دا تكتو ترى دتك بوقبوقية كنين ما هيسا هنوكو قصلا صح مركا إن شاء الله خير إلهي هنو كركار كل جين وحواي المهم مركو لشوا ورقد عطمه كل جين وحوا ورقد عذانا هاي وحنو قرمي وحنو قرمي إن لقد ترى الربا وحبا سومرني وحبا سي مريضونا هدا نولنا هاي هدو إلهي يرادو سو حالا صفر صاحبة دي دقالي اه حالا يسور رونا دو سؤالنا هل يسوي ديو أنا آدي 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 شانل كان أنا صوت ديارينا يا برنامج شده أحدنا وحان كميد هاي داد كان جعل برنامج ده سببتو سؤالها هو إسبشل داد كانوا وحواسي أونستي وحدلان مدامي دبيب ربان قيلا دا سيان سكا جراء سيدان اسكا جراء إغنورينكا داد كينا إغنور غريان آد حبدقا نوغا ديكتي سيدان أهلا لماانا فيعان انتين كدونا سو سويت إلهي هنو سهلو بوحيا بها قاركود was so sweet إثلا قوحا أذيغ النفط هادي سويت دين لها ذا لغو ديبتي وحيا بها قار مسكينة أنا هاي إسكما إن دوي كرو you know that also دا عادة ماركتا وحوال بربي إناي بات كنقدان إيه دح قلان that I don't care تكو بضان تهي I mean that كيا بربا دبيا عادة وذي إناي إيه سكو قياستان so so special واي that كي قاربحي كلين وحان هاي so emotion هذا سادو أحي سين وحيلا مرمر والبواس حمية سين وحيلا سو وحيا ما كشكي سنة وحبا ضواي دوينا كشكي سنة عمتوينا كشكي سنة طبيعة ذا كشكي سنة ولا لا نقع سوف سور دو هذا ويلكم مروغة ذا دانا نمبر ون أيا انتا مروغة ذا وي بضان تهاي مدام ودن حوغا قلب قلب تيسا بضان تهاي عن كيماني داد بضان وكفكرة جرون كل نولين مقدن نولا شكو قلي ilaahan ka rajaynayna dhamaanteen inaan ciladaas la dareemin dad israaciya jiro dad dadkoodu wax ku noqdeena jiro dad ku nool oo cabsanaaha jiro oo dareemayo maarata cabsi badan iyo kurbo badan ilaaha laga cabsadaa marka insha allah oo khair wax badan aan share gareyna xalaal loo raadinayaa waxa soo dhan een waan ku mahadsantiin saaxalka ugu raadinaysiin oo ku mahadsantiin dadaalka fadlan waxa adiga ku khaaska ah مر والب إن حل أرادي وح أذكى كو قاسك حل أرادي ويدتك كل ما قبان درين كاجا برواق عرفتا لقيا بدت بدنيني ندنتو دقوني they don't care برواقه نرول في عن وهر سرعة دلالة ودا no one cares دلال كاجا قهر يا بروبلم يا بوق يا رفاد يا بالوذو يا نرول باب أصلا يدتك كوجران maybe إن أوجد أذكى but they don't see it أيها موجودان لكن أذيك وأجدا إنه لا شقروح ذي ذا واحد ريمي سهر ومر وحاربته إنه لا في عن لقوله ما جرنا عيو أذيك إله وحوك وجرت في مركا هلا عدلونين يا هلا عدلونين هنا إس أدبين هنا إس عيلين مرت واحد ريمي سيد هذا دريم عيو so special so the way the dream هاجا في عن that's how you can go forward سهر وصعونه إله وقوم هذه نحفده فكرة ذا هذا قروح ذا بدلنا هو عراني دادك سمايا وحان انا وربو هاكو خاص بن يو اي دي وحفاهما يا ملي لقيا با اي دي اد اقرح بدنا فهمي ثا اما فكرة اد اقرح بدنا عاديق حد ما انت دريمي دادكونا مكو سو قاري كران حدا ماكت اشاك ما اشاكي كرتبكوس نوان كاها قادنا يا ملاها ليفل كاها ما هيستان سو حلقيا بينكو داو نغتك نوالنات نغتك قفوالنات ايقا عاموس بليس يجحر ما بك بحكري افاران يجحر سو هذه كانوا حلقة من عروتي وترى هذا وحنا هدي لوضع مقل لها وفعنا لها ورساس هدي لها دبكاس ولا قبيح لها وانت هدي لما رو دبكاس لما أركان ثاني ثان هلا يلا سو هذه كانوا حلو أركتيد أما قرح أركتيد أما نبض أركتيد أما هرو مر أركتيد قفكم مقلا يا مل هرا مرك حلو يري تلو على نين دي ذا ترى ترم هرادة ده كان إني ماشى سمرينا قرنات because they're not listening وحما مقلاين أدي أنا مكان مقلاين إد كلنا وحما كان مقلاين so أدو النفط هذا الضبيب أدي كديار جرو أدي كفرح أدي ك just enjoy life maybe that's how it's supposed to be إن ده كا كلا أرجن أيوة سفرين سمينا أو أنا كين وح وحنا قاعدنا إيجرين ده كو هدي أنت فريستان وده هدلان إسفهمان حتى قويسك يا
is fahmaan waayo waxyaabahan barnaamijka bulshada uga hadalnay ka mid tahay dadku hadday wada hadlaan ay is fahmaan oo xal laysku afgarto ilaahay yiraahdo oo lagu noqdo focus qof walba wuxuu rabo oo markaas uu niyadda saaro u hagar baxo adiga iska daa qoyskaaga nationka dhan ay ka muuqan lahayd dadka dhan waxaa ka muuqnaan lahayd deganaansho horumar wax walba oo nabad dhaqaalo wax kastoo kheyraa naga muuqan lahay maxaa qaba waxay qajajac iyo dagaal iyo balaayo keen iyo meel qaldan in lagu qulqulo waan lays maqlaynin marka qof allaale qofka jecel aqoon kororsiga nabadda xalka isweydiinaya su-aalo badan oo qaali ah just say alxamdulillah at least inuu adi ilaahay ku siiyey waayo dadkaas maxaa laga yaaba noloshooda inaynaan arkin say xal ku gaari lahayn say ku qurux badnaan lahayn say horumar ku gaari lahayn say nabad ku gaari lahayn say jirkooda uga shaqayn lahayn say nolosha fikrado qurux badan u heli lahaayeen waayo ma awoodi karaan meeshay yaallaan waad u jeedaa soma qof walba waxbuu ku silcan yahay marka ilaahay ha u fududee la dhihi karnaa allahna u kasiinay wanday kacaana isdhaydhayaan waayo wax kastoo la xalinaayo waa nabar damqanaayo la dhayaayo soma marka nabar damqanaayo qof uu ahaayana xanuunkiisa asaa og marka mararka qaar waxaa ku qabanayso yaa qabto qofkan ee ka buuxiya fikrado fiican ha ka bogsado problemka sax ama nabarka haayo uu la damqanaayo ha ka bogsoodo soo nabar nabar leh ma aha waxyaabaha ciladaha nolosha dadka qabsadoo dhan waa nabar qofka marka fiiri hadda dhibaataa ku dhacday ee beena loo sheegay ama waa la qayaanay ama waa laga jijibiyey ooya waxaa ku dhacday waa la dagay wuu ooyna marka qofka hadduu tiisa yaqaano haddii xataa qalad loo geystay qofku kasoo bixi karaa hadduu qalad geysana wuu iska soo qaban karaa hadduu ilaahay u kaso tiisana uu yaqaano si marka dadku ma wada fikirayaan toodana ma wada yaqaanaan dhibaatada adduunkana ma ka wada fiirsadaan waxaan ku daalaynana ma naqaano naftaada waxay u baahan tahay ama nafteena waxay u baahan tahay inaan dhinacyo badan ka oodno ka xalino iska fahano la kala janjeerin la isku soo janjeero so hadhowta markay dhibaatadii isku dhabaqdeen waxaa lalehay oo dhibaatadaasa ay haysato dhibkaasaa lee geystay islaag inaa soo uruurinaysa dhibki leh soo haddaa soo uruurino wanaaga iyo inaan maaragtay nolosha ku qanacno iyo inaan ku faraxsannahay waxba nagama muuqateen dhibaato sooma ilaa dad hadal isku afgarteenahay go-aan qaatay qof walbana uu honest noqday oo go-aankiisii ku adkaystay howl hufan ama shaqo hagaagsane uu nolosha qabtay maasha allah marka way fiicnaan lahayd inaan saas active u nahay saas daacad u nahay saas danteena ugu heelanahay wax walbana ay noo qoran yihiin ilaahay ka sako dad maamul ku socda aan nahay dad arin degan oo xal loo helay ku socda aan nahay marka adduunka dhanaa jadwal u baahan waxaa cuntaa u baahan dhaqaalahaada u baahan shaqadaada u baahan ma afoodi kartid inaad hal maalin lazy ka noqotid nolosha haddaad xal u baahan tahay haddaad leedahay iska socotana yes you can afford being lazy because wax xisaaban ma leh dhinaca kasoo gaartaa ka qabata sax marka nolosha dhan waa saas cadadaa lagu socdaa cadad ku cab cadad ku cun cadad ku soco cadad ku seexo cadad ku shaqayso waxaa haysatid ka warqab waxaa sheegaysid ka warqab meeshaa maraysid ka warqab amiin ilaahay meel kheyr lahala mariyo laakiin xisaab ku soco ha ka xishoonin xisaab ku soco soomaalida ma jecla waxa xisaabiya ilaahu waxa noo xisaabin inay dhahaan of course ilaahay wax nooma xisaabiyo laakiin adduunyadan haddaadan ka fiirsan actionkaaga well gabal dhacay aa noqone gabal dhacay aa noqone dukum daakumay noqone haddaadan actionkaada ka fiirsan maalin walbe maalin walba oo ilaahay keena waaga soo baxo actionkaada ka fiirso ilaahay bari taada fiirso danahaaga baari u noqo danaha adiga aa leedahay ku farax hadday xataa noqoto in lagu ataago oo lagugu caayo huyu waa ama ciddaa tahay iyo shaqsiyadkaaga lagu soo mashquulo well adiga adduunkaas ma keeni ilaaha ku keensaday ubax yaraato adduunka yimid waalid ayaa ilaahay hadiyad kuu siiyey khalaas dadkan waxay sheegayaan ka bax taada taada adiguna ha noqon jizaar ha noqonin dadka dadka quursado ha noqonin dadka dadka burburiyo oo ka dhiga nothing ha noqonin ha sheegan awood allay u sugnaatay taada fiirso maalin walba farxad ku noolo adduunka intaasa kaa qusayso idan alla farxad ku noolo dar ilaahay danahaaga u dabiib
caafimaadkaaga uu dabiib, noloshaada u kac, farxaddaada ka shaqee, taada fiirso. Khalaas, qofka tiisa markuu yaqaano waxa waa ta kale, hadday dhiban tahayna ilaah u baryaa, hadday fiican tahayna maasha allah wa yusi. Laakiin taada haddaada noqonaa tukale ku mashquushaa, taada haddooda noqonaa tukale wan aada afaarahaas gashaa. Marka insha allahu khayr, saaxiibadeeda qaaliga meel dheer ma jiri, fasax fasaxaana soo galay. Waa ku mahadsantihiin sidaad leedihiin xataa barnaamijka bulshada ka hadal maamu, waanu afaarihii oo rafaad adduunyaa soo batay, waxyaabo badanaa ila sheer garayseen oo soo batay oo macquul oo ku arkay social media iyo ummadaba aan ku arkay amaba dad ila soo xiriir ay sheegayaan. xal in loo raadiyo waa jeclaa lahay. I love you kulligiin. waxaan sheegana waa dembi faraha gadaal ha loo laalaabo. ilaahay ha noo kaalmeeyo dhammaanteen, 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 ilaahay ha noo kaalmeeyo. waxaan la sheegaa oo dhan oo bresherka kicinaayo oo qofka uu la xanaaqaayo ama la niyad jabaayane waa iska xaal adduunyo. xaal adduunyana hal maalin xal ma loo helo. qof walba tiisa hadoo fiirsado lama soo kogeen, dadaa soo kogay qalal isku riday, waayo qalal isku riday wixii lagaa qaadaa lagaalama tashanaya. qalalka isku ridaysidbu sababtii loo soo maraayo waa meel kalaal raba in laga camiro. marka waxaan haysan allah noo barakeeyo, waxaan haysan inuu ku haminayna hadday abshir noo yihiin allah na siiyo. adduunyada waxa waaye ninkii beerta, ninkii fashayaa beertaas helay soo ma. marka beer fasha, beer fiican fasha, miraha ka cunaysina miro qaali allah ka dhigo, miro qiimala allah ka dhigo, durdurkana saasa noogu soo da-o. yaa qof walbu iska jecelaya nimcad inuu iska dhuuqo sax meel intuu iska fariisto ee barwaaqada saas. yaa maasha allah wehel uuna waayin, farxad uuna waaynin, nolol uuna waaynin. qof walbe walwal la-aan u jecelaya nolosha sooma. hadda nolol saas isku kor saaran iyo adduun nabadan ilaaha laga helaa. yaa dadkeena waxaan hayna malaba ogtihiin, ilaaha wax noo haayo. soo baryada alla badiya insha allahu khayr. hala dadaalo, hala dadaalo, qof walba tiisaa u dadaalo. runtii taada leh ku qusayso waxaad tabcataana helay adduun iyo aakhiro. soo wax tabco, maxaad jeceshahay? dooqaaga ma taqaanaa? dabeecadaada ma taqaanaa? dhibaato maad geysatay? dhibaato maad geysan kartaa? hadda maanta haddii qof la riboodo oo boliiska lagu riboodo oo la yidhaaho qofkaasaan waayey, waxaa lagu leeyahay su-aasha koowaad maxaa waaye? naftiisa muu danger ku yahay ama khatar ku yahay, mase dadkuu khatar ku yahay? dadka masaakiinta xaafadaha degan xataa waa loo baqaa. maya maya, naftiisa danger kuma aha qofka. haddaa tiraa naftiisa uu danger ku yahay, adduunyada dhinoo baabi'inaa camala looga daba ordaa. aryaa arkaya, aryaa arkaya, intuu tegi karaa, xaguu qofkaas taagnaa, xagee martay, xaguu maray, waa la raadinaa sax. marka maxaa la rabaa adduunku inuu safe ahaado oo halkaas qof uunan dad badan dhibaato u geysanin? you never know dadka waxaa ka suurtooba. marka bal halays fiiriyo, maxaa u baahannahay, maxaa rabnaa, maxaa raadinaynaa, maxaa naga maqan? as a nation xataa misku xirannahay, baahideenna ma ognahay? adduunyadan waxa waaye waa la buuxaa, intaasoo bilyan oo dadaa lagu joogaa. ilaahay hana badi, ilaahay hana barakeeyo. laakiin lama wada haysta hal diin waad ogtihiin, lama wada damacsano hal wax waa ogtihiin, waa laysdagaa, jambal badanaa laysku tuuraa waad ogtihiin. marka way fiican tahay inaan kala aqoon kororsano, inaan baahideenna ka hadalno. bulshadeenna waxay u baahan tahay inaan ogaano, inaan marka garabka iska taabano aan dhahno haye ayaanta waa lasoo galgale seen wax yeelnaa intee ka bilownaa. yaa abaartii bulshadaa dhacdee, mararka qaar abaarta oo waxaa dhaco moogta oo wax la cuno, mararka qaarna abaarta bulshadaa dhacda, bulshada haddii isdilaysa abaaraa dhacday, balaayaa dhacday, ma fahanti? marka inuu ubaxu bato, ilmo badan la dhalo, allaha barakeeyo, ilmuhu yihiin ilmo fiican, ilmo maaragtay dadka islaamka iyo dantooda iyo waalidkoodaba yaqaano masha allah. markaas nagaada ka muuqanaa dadka moogta iyo deegaankaba. laakiin marka ilmihii problem ku dhacayo, waalidiintii problem ku dhacayo, adduunyadii dhan ay qarib isku noqotay, dadka dhan madaxa iskula jiraan, kurbo badanaa imaanayso. marka inta badanna kurbadaa la sheegaa, wixii fiican lama sheego, wixii laga walwalsan yahay ama lagu dhiban yahay ummaddu sheegtaa. marka wixii fiican inaan isku sheegno oo dadka loo sheego, loogu baaqo, ayaguna ha helaano. haddii kale dad badan oo xanaaqsanaa la arkaa sooma, oo afkooda wax walba ay ka imaanayaan. marka meeshaa qof xanaaqsan ku aragtid, ilaahay bari, ilaahayna uu qalbiga u dejiyo, waayo xanaaqaas afku hadda ku egyahay marka dambe adinka u noqonaa sooma. sheekadaasna khatarteeda waa aragna soomaaliya haddaan nahay.
marka ducada ha la badiyo, farxadda ha la badiyo, ilaahay ha la baryo. Dad badanaa u baahan xoogaa yaroo tabar ah, yaa xoogaa yar inay tabar helaan u baahan yihiin. Marka insha allahu khayr, qof walba meeshuu ku dhiban yahay ama ka dhiban yahay, allah ka garab qabto, annagana walaal wanaagsan ee baahidaas ka garab istaaga allah naga dhigo. Waxyaabaha qaarkood faamiligu waxay u baahan yihiin, hadday faamili noqoto, in la garab qabto. Ideyada qoyska xaliyo waa idea yaryaroo simple, maasha allah. Aabuhu haddii uu respecti helo, uu shaqaysto, maamaduna ay respecti hesho, danaheedii faamiligeeda qabsato, qoyskaas maasha allah farxad. Ninkaasna wuxuu dareema inuu mas-uuliyadiisa uu kasoo bixi karo, uu xajisan karo. Iyadana saasoo kale dareeme inay tahay maasha allah gabar nolosheeda ku filan ee kaafisay. Laakiin haddii la waayo, cabasho badanaa imaanaysa. Ayaama aad usii horeysay cabashada qoyska aad u badneed. Alxamdulilah, hadda waa laga roon yahay. Aabayaal badana aad u cabanayeen, hooyooyin badana aad u cabanayeen. Hadda micnihii xoogaa way isfafureen, waa la fahmay. Marka insha allahu khayr, hadda haddana cabasho kalaa timid oo dhalinyarada ah. Allaha naga bogsiiyo. Dhalinyaro badanaa baaba'day, la dilay, la dhacay, jeelo la geliyey, xanuuno qaaday. Intaasna kolle waa wax dhaqaale quseeya, badi waa wax dhaqaale quseeya, iyo waxbarashadii la qabsan waayeen. Marka micno ma laha hadday ilmuhu fahmaan dhaqaalaha fiican meeshay ka helayaan, way tabcan lahaayeen, waayo skill badanaa ka maqan. Waxaan waa skill moogtahay, dhaqaalahay raadinayaan waa un wax aqoon ay ku heli karaan. Taasuna hadday waalidku isku yihiin baari ay isfahmaan, wax la bartaaho kolley un lasani kaaga xirantaa sooma, ama cashira qaadato, iyo ilaahoo barido, ilaahoo nuurka kuu saaro. Marka ilmo baari ah lesonkiisa soo qaatay, jaamacadihiisa ama iskuulkiisa kusoo qalin jibiyey, maasha allah waalid kala dambeeyo oo israsbakti gareeyo ay soo korsadeen ama ay dhaleen, waxba kama halaabayaan. Wuu ogyahay cunugu hooyadiisa aabihiis waa dad isjecel, dantooda ilaahay dartiis baari ugu ah isla korsaday ilmihii. Hadday kala tageen xataa maaragtay dad isxushmeynaya ilmihii dhalay. Marka waxa waa hooyo waxbaro, aabo waxbaro, taada fiirso, hadhowna aabba shaqayso, ilaahay ku xifdiyo. Qoys marka hadday xataa kala maqan yihiin, ka warqaba caruurtoodii. Hadday wada joogaan ay isqabaane, iska garab siiya arrimaha culayska qoyska ka yimaado. Simple. Gabadha keligeed hadday tahay, ilaaha keligiisa danaheeda ay maaragtay maqsuud ku noqoto, ay soo dhacsata goolkeeda ama guusheeda. Ninkuna sidaasoo kale, hadduu xataa keligiisa uu naxaas iyo nolol kale ku jirin, inuu bar soo dhacsado goolkiisa. Marka waa run, waa lagama maarmaan. ilaahay ha noo sahlo, walaalna garab qabto, in ciladaha yaryar ee nolosha la tabanayo walaal aan uga baahanay si aan uga boodno. Waayo maanta haddaad u baahan tahay dakhli ama qof ku dhaqaale geliyo saad u shaqaysato, allah kugu xifdiyo amaanadaasna, allah kula garab galo. haddaad hesho laga yaabay biri inaad iska soo celisid lafaha, adigana aad xoolo maanta aad shaqaysatay aad isku meel maridaa. So dad badana waxaa jira, rag badana waxaa jira aada ugu murugooda nolosha, oo dhihi lahaa haddii lay garab qabto waxaasan samaysan lahaa. Allahu yaclam wuxuu samaysan lahay, laakiin ku hamiyaaya markaste. Haddii gaari lay gadi lahaa waxaasan qabsan lahaa, haddii guurka layga caawi lahaa ilmaan dhali lahaa, haddii waxbarashada layga caawi lahaa waan bogi lahaa, kanaa samayn lahaa, kuwaa samayn lahaa. Marka qofkii hadduu heli lahaay fikrado dhaqaalo, dhiirigelin, garabsiin, niyad dhisid, laga yaabay inuu better life haysan lahaa, oo maanta ilmihiisii asigana uu mugdi galeen. Marka waxyaabo badanaana looga baahan yahay oo la jiifnaa. allaha noo kaso inaan dhiibno. fikrado badanaa layska rabaa, garab qabasho badanaa layska rabaa. dadkeena hubaal maanta wax kale ku mashquuleen, lugooyo badanay ku mashquuleen dagaal iyo qaylo, arin aan la fahansanayn, gool badan ma gaari karna as a nation. dad badan inay horumaraan, fikrado fiican helaan, shaqaystaan, guul gaaraan, dhaqaale helaan, way nagu yara adag tahay. waayo maskixiyan ma gaarin heerkaas aan si kalsooni ku jirto oo hufan, hagar la-aan aan iskugu hagar baxno, hagar ay nagu jirto. dad badan marka taas waa tabar la-aan u dhaceen, dad badanaa naga baaba'san, dad badanaa tabar la-aan naga haysa. waxaan u badanahay inaan iska qaylino, hawada ku jirno iska qaylino, qabababababax xalna loo gaarin. maanta oo dhan enerjiga nooga baxaya buuqii qaylo, haddaan dhinac kale ku bixi lahayn uu ilaahay noo kaso inaan ku bixino, maasha allah heeraan gaari lahayn. meel kasta soomaali cagaha ku hayso adduunka, idan alla heeraa la gaari lahaa.
marka saasaa nagu dhacday, saasuu xaalkeennu yahay, wax badan aana ka gaabinay oonan tabcanin. Marka maxaan ku daalnay? Adana waxaan ku daalnay, laakiin saan qiyaaseyno tabar ma hayno, waana laga tabar badiyaa maanta. Keena aqliga leh, keena aqoonyahanka, keena ganacsadaha, keena wadaadka, keena macalinka, keena dhalinyar, kulli dad isku xiran ma nihin, walaa dumar walaa rag, waa la kala haadaa qof walba tiisa. So taada waa run, waa ku private, waxaada kala qalooca toosiso, danahaada toosiso, ku sabar ciddaa tahay, cimrigaaga, dhaqaalahaaga, aqoontaada, kulli ku sabar. Insha allah haddaad nooshahay waad samaysan doontaa, waana sini doontaa idan allaha kuu sinaato, tan adiga kuu private-ka ah. Laakiin as a nation, as wadan ahaan, waxaa ujeednaa inaan daalannahay. Waa daalnay, dagaalku daalnayaa, baahi iyo sabool ku daalnayaa, aqoon darro iyo jahli ku daalnayaa, inaan isku mashquulno xataa ku daalnayaa. Dad badan they giving up, finish. Haddii iska nooliina nasiib laleeyo soomaali ahaan, waayo mar walba aragtid qof walaalkahoy ka taalo, qof walba walaalka ka taalo, adi aqoontaadi intee la tegay? Meeqa aqoonyahan ila soo xirirto dheesa maamuwaano, what can we do? Waaba ka baqanaa dadkaygi, I can't, ma la soo dhexgeli karo waxaan fahansanahay dadkaygi. Inna laga baqdo soomaali in loo soo fariista meel mentalitygooda waa laga baqanaa. Hadda fiiri wiil aqoonyahana ama gabar aqoonyahanada meel soo fariisatay, waxay tiri aniga waxaasan soo bartay inaan idinla sheer gareeyaan rabaa ka waran xaalkaas. Waa laga soo caayay marka social media waxaa islaan waalanaata ama oday waalanaata, bal wuxuu meel lasoo fariista arag. Intaa qofkii aqoontiisa geynaa marka waxay noqonayaa inuu ku shaqaysto, reerkiisa ku biisho, ka bacdina uu private noqdo. Wax yaqaana male, baabuurkiisa iska wataa gurigiisa, noloshiisa qalaas. Tiisu ilaahay u baryaa intuu ka dhimanaa, noloshiisa bas uu raacan karaa. Waana qof aqoonyahan oo maanta intaas oo kun, intaas oo milyan oo qof ayaa ka heli lahayd feedback wuxuu soo bartay. Marka qeyr badan aan idiin rajeyna, I love you kulligiin. Waa jeclahay markaa aqoon kororsi kala sameyno oo isweydiino su-aalada noo private-a oo shaqsiyad ah isweydiinayno. Aad u jeclahay su-aalaha badan oo laysoo weydiinaa oo laleeyahay maxaan xal ahaan ku moodnaa xaal adduunyo, waxbaasaa iskugu qaribane. Qeyr badan aan idiin dhaafaa meel walba adduunka joogtaan, ka raali ahaada background noise yara ila socda maanta. Waa idiin jeclahay, waa idiin imid, komankiinana waa arkay. Meel dheer ma jiri. Walaalo badanaa waxay soo qorayaan, sheeg meeshaa joogtid, so we can come and see you. Sheeg meeshaa joogtid, meel dheer ma jiri, waa joogayaa. Aabooyinka haloo naxariisto, aabooyinka ilaahay u naxariisto, aabooyinka haloo naxariisto. Wiilal badan, rag badan, xoogaa yar murugaysanaa jiro, heer ha gaaraan haloo naxariisto. Waxaa la yidhi ninkuu digay kuma dilin, so iskaga dig. Marka hore iskaga dig, yaa waa ogtahayaa, waa ogtihiin qaarkiin. Qeyr badan allah idi siiyo. Qolka masaarka insha allah waa idii imaan doonaa mar dhow. Aabayaasha garab hala siiyaa, aabayaal badan ataaka loo dhigay. Ogow waa xoogii xaafada, waa xoogii xaafada. Maasha allah, qeyr badana idiin dhaafay, waa idiin imaan doonaa reer maseer. Laakiin aabayaasha taakada ha laga qaado. Qeyr badana idiin dhaafay, kulligiin, I love you. Walaalaha commonka waa idinla joogaa. Qeyr badan allah idi siiyo. Waa idin jeclahay sa ii soo booqateen oo ku mahadsantiinya. Walaalaha nagu cusub janalka kusoo dhawaada, waa maamuwaana iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Maxaan ku daalnay talo? Waa daalnay kulleybe, maxaan ku daalnay. Qeyr badana idin dhaafahe meel walboo joogtaan, insha allah waa inoo iyo barnaamijka kale haddii ilaahay iraado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.